السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلامي دمانتنا ميل walba dunida ka joogtaan kusoo dhawaada muuqaal cusub waa alaabtii jirka kaaga dhigasay mid qurux badan ku kalin gareynayso waxay ka qaadaysaa wasaqda maqaarkaaga iftiinkiisa way soo saaraysaa jirkaagana waxay ka dhigaysaa mid nucum ah oo aad u qurux badan insha Allah alaabta jirka one day cleanance kaaga dhigayso kuuna qurxinayso insha Allah waxa ka sameeynaya boorash associated boorashka gasacadaha waxa isticmaalayo Nescafe qumba shiidan oo powder ah waxa ka helaysaa supermarketyada sidoo kale waxa soo diyaarsaday liimacaan qolofteeda bariis cad shiidan iyo bardha hal xabo abiy ku soo shiiday iyo jab liin dhanaan ah insha Allah intaas ka sameynaya alaabta jirka ku cadeynayso ku qurxinayso hadii aad tahay umul ama caruusad alaabtan aad ay ku anfacaysaa jirkaaga waxay ka baabiinaysaa madmadowga sidoo kale waxay kaaga dhigaysaa mid qurux badan oo cleanance ah oo maasha Allah wasaqda rumay ka qaadaysaa cadaan white-na way ku siinaysaa jirkaagana waxay ka dhigaysaa mid qurux badan oo iftiin leh dadkana soo jiito insha Allah marka waxa ku shubtay bariis cad shiidan waxa ku daraaya Nescafe-ga alaabiidan ayaa isku darsanaya maasha Allah bariis cad waxa ka qayb qaadanaya whitening inuu si jirka dhan oo ku qurxiyo bariiska waxa kale oo qani ku yahay collagen aad u fara badan taas oo ka caawinaysa jirkaaga inuu ka saaro wrinkles-ka ama laalaabka hadii aad gaarin ee ku saaran tahay wuu ka qaadaya jirkaagana wuu ku liisheynaya boorashka waxa ka qayb qaadanaya jirkaaga inuu dhalaal siiyo oo brightening ku siiyo glowing ayuu ka dhigaya jirkaaga maasha Allah jirkaagana wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan skin-kaagana dhalaalkiisa iftiinkiisa ayaa bixi doona hadii alaabtan isticmaashid one day-ga ugu horeeya ay isticmaashid ayaa isbedel ka dareemi doonta waa alaab aad cajiib ah oo jirkaaga ku qurxinayso cleanance-na ku siinayso insha Allah bardhadu waxay ka qayb qaadanaysaa pigmentation-ka inay baabi'iso ama haaraha hadii uu gacmaha kaaga jiro ama jirka sidoo kale alaabtan waxay ka dabeynaysaa dadka finanka jirka ku qaba hadii aad tahay way ka baabi'inaysaa insha Allah waxa ku darsanaya huruud waxay ka qayb qaadataa whitening inay jirka siiso kama badinayo hal qaanda ayaa ku darsanaya maasha Allah intan hadii aad isku qastid weekii hal maalin aad ka marstid maasha Allah jirkaaga kiimika adigoo marin ayuu noqon doonaa mid aad u cad oo qurux badan oo iftiin leh aan wasaq lahayn alaabtan hadii aad caruusad tahay jirkaaga ku dhaq maasha Allah jirkaaga dhan wuxuu noqonayaa mid iftiin leh oo qurux badan oo nucum ah juuska bardhada ayaa hadda ku darsanaya sidoo kale waxa ku darsanaya jeex liin dhanaan ah liin dhanaanta waxay ka qayb qaadanaysaa jirkaaga inay ka baabi'iso caabuqyada sidoo kale collagen aad qani ku tahay vitamin C qani ku tahay maasha Allah inta alaaba isku daraya alaaba kala dhaca maaha waa alaaba aad cajiib ah oo jirkaaga ku qurxinayo qofkii isticmaalo un baa dareemi kara alaabtan cajiibka ah oo jirka ku qurxinayso insha Allah one day-ga ugu horeeya ay isticmaashidna natiijo fiican ayaa ka arki doonta biidnillaahil kariim alaabta markii aad isku qasatid jirkaaga marinaysa kadibna waxa ku dhaqaysaa gloveska qubayska kadibna waa iska raacinaysaa maasha Allah body wash-kooda waxooda dhan waa u dhameystiran yahay alaabtan waa alaab dhameystiran oo kaaga baahnayn inaad saabuun uga daba qubaystid sidoo kalena aad wax kale isku dhaqdid intan hadii aad isku dhaqdid jirkaaga huwaal isbedel weyn ka dareemi doonta adigoo kiimika isticmaalin ama waxyaabo jirkaaga dhibaato u geenaya aad isticmaalin insha Allah hadana waxa ku qasaya waxa way rose water ama u wardi sida u taqaanid ayaa ku qasanaya biyaha ubaxa maasha Allah jirka whitening siyan woona ku qurxinaya si fiican isku qasaya isku dhaxgelinaya isagana sida uu noqdo mid smooth ah alaabtan weekii hal maalin ayaa sameysanaysa jirkaaga markii aad marisid wuxuu ku noqonayaa skin qurux badan aad ku dhaabicin chemical aad isticmaasho waxyaabaha dabiiciga waxtarina leeyihiin waxyaabaha dabiiciga mar walba waxay rabaan joogteen iyo jirka in loo daa'imo only way ku cadeynayaan hadii aad ku dadaashid insha Allah dadaala wuu gaaraa ay Soomaali hore u dhahday marka insha Allah ku dadaal waxyaabaha dabiiciga dhanka timaha haday ahaan lahaayeen jirka dhan walba markaas aad qurxin aad karatid oo isticmaal sidoo kale alaabtan waxay ka baabi'inaysaa madmadowga xusulada jilbaha kilkilaha dadka qabo maasha Allah madmadowgaas dhan way ka saaraysaa jirkaaga waxay ka dhigaysaa mid isku mid ah oo liisha oo qurux badan oo hal midab leh hadana waxa ku darsanaya waa shower gel wuxuu ka sameeysan yahay wuxuu ka sameeysan yahay maasha Allah shower gel-kan waxa ku jeclaa caraf degan ayuu jirkaaga siinaya adigoo cadar marsanin sidoo kalena jirka wasaqda dhan wuu ka saaraya waa alaab iswadata alaabtan kaaga ma baahno saabuun kale inaad gadaal uga dhaqatid maasha Allah waa alaab jirka dhan ku kalin gareynayso waa xamaam maqribi diyaarsan waxba kaaga baahnayn gurigaaga ku hagaagsan karto waxyaabaha jikadaada ka helaysidna ka habaysanayso
alaabtan sidoo kale waxay ka caawinaysaa jirkaaga haddii ay qoraxda binding ku sameyso ama ay ku gubto lugaha ama gacmaha kale maasha Allah way ka ilaalinaysaa qoraxda falaariheeda inuu kugu dhaco jirkaaga waxay ka dhigaysaa mid iftiin leh oo qurux badan haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar gambaleelkan furo si aad u noqoto daawadaha koowaad haddaa hore noola joogtana waa maasantahay muuqaalka like noo saar haddii aad naga daawanayso Facebook page-keena ama TikTok fadlan follow garee muuqaalka like saar siina share garee oo la wadaag walaalahaaga kale isqurxinta dabiiciga waa maasantiin dhamaantiina sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin sidoo kale waxa gaarnay 4k subscribers inta in ka badanna waa gaari doonaa insha Allah dhamaantiina inta nagu soo biirtay inta nagu soo biiri doonto dhamaantiin waxa idin leeyahay welcome mar walba waa idin mahad celinayaa sidaas nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh